taliyihii hore ee surdoonka Soomaaliland ee xukuumadii daahiriyaleka ahayn Maxamed Nuur oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiyada qaranka ee Soomaaliland ee ku tartamaya doorashada dhawaan ka dhici doonta dalka in ay ka fogaadaan ereyada keeni kara dhibaatada siyaasadeed isla markaasina wax yeeli kara nabadgelyada ka jirta Soomaaliland isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa siyaasinta kuwa loolamaya iyo kuwa kale ee kala taageersan axsaabta inay iyaguna joojiyaan dhammaan weeraha ama hadallada xanaftare ee intan kampaynka ay wadaan ay dhagaha dadka ku ridayaan taasi oo sababi karta bulshada Soomaaliland waxay ku caana maashay muddada ay jirtay nabadgelyo nabadgelyadana waxa inay soo raacday tahay isaaminaadaasi oo ay ku dhismi karto aaminaad caalamka iyo gobolkaba aynu iyadana ka helo in loona horseeda aqoonsi ay dal ahaan iyo ummad ahaanba aynu helo taasi waxay ku suurtageli kartaa iyadoo gacmaha la isqabsado hadday tahay siyaasiinta hadday tahay maxaydaanay bulshada xukuumadda iyo intaba in si wada jira loo wada hawlgalo lagana midoobo qadiyadda istaraatiijiyo midaysan oo suurtagelisa inay dadkeennu is-aaminaan bari iyo galbeed iyo dhexba taasi oo caalamka aragtida ay naga qabaan suurtagelin doonta insha allahu in ay u soo jeestaan gacana laynagu siiyo sidii aqoonsi aan u heli lahayn laakiin hadallada xanafta leh kala socod yimaada meesha waxay keenaysaa dhalinaysaa nabadgelyo darro oo nabaddaasi mujtamaceenni maanta oo ka soo doogsanaya colaado horey u sababay ama dhacay iyo abaarihii na soo dhaafay dhibtooda lahaa iyagoo ka soo doogsamaya in nabadgelyadooda la sii xoojiyo mooyaane in aanan la suurto gelin oo wacyi aanan ku imanin dibu noqosho iyo khilaaf dadkeenna sababo inay maxaydaanay tashwiish ay ku keento amsi jaamac xuseen awowo star tv hargeysa